guddiyada doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaana soo dhaweeyay qaybaha bulshada iyo waliba maamulka gobolka Hiiraan guddiyadan ayaa kormeeraya goobaha lagu qabanayo doorashooyinka kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya maadaama 25 kursi lagu dooran doono magaalada Beledweyne munaasabad kooban oo soo dhaweyn ah oo loo sameeyay guddiyadan ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Hiiraan waxana qaybaha bulshada oo hadlay ay soo dhaweeyeen in doorashooyinka lagu qabto magaalada Beledweyne laakiin waxaan si kal iyo laab ah anigu matalayo shacabka magaaladan Beledweyne ku sugan afarta xaafadood haddii yihiin ganacsato haddii yihiin dhalinyaro haddii yihiin haween haddii yihiin cid kasta oo magaaladaas degan si kal iyo laab ah ayay idin sugayeen idinkuna baahan yihiin idinkana waxaan idin leeyahay kama tihiin magaalada marti waadna joogtaan oo kale laydinkama sheekaynayo go-aan waxaa lagu gaaray in doorashooyinka lagu qabto laba meelood diyaar waxaan u nahay marka annaga gobolka Hiiraan 25 kursi oo uu leeyahay inay ka dhacaan magaalada Beledweyne wixii aan maqalnay ee dowladda ka soo baxay ee lagu heshiiyey hadday daba marto oy wax kale yimaadaan cidda keenta mas-uulka haddaan ahay aanu ku hadlay afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxaan diyaar u nahay gobolka Hiiraan 25 kursi uu xaqa u leeyahay ee Ilaahay uu makaniyay ee Ilaahay uu siiyay in uu ka dhacdo gobolka Hiiraan diyaar u nahay war soo saar saal kubaniin guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne soo dhawaado gobolka Hiiraan ku soo dhawaado degmada Beledweyne ku soo dhawaado dadkiina ku soo dhawaado dalkiina ku soo dhawaado Beledweyne waa dad dowlad jecel dad nabadeed doorashooyinka raba inay meeshaan ka dhacdo si cadaalad ay u dhacdana jecel waayo raba halkaan inaan ka salaamo dhammaan marti sharaftii sida wanaagsan noo ajiibtay ee maanta nagala soo qayb gashay xafladan waxaan si gooni rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha gobolka oo ah shaqsigii nagu hoggaaminayay runtii isagoo kaashanayo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo iyo wasiir Cabdikariin oo nagala mid ahay dadkii hawshaan wax nagala waday dhammaan waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaradan inaan si gooni ugu mahadceliyo sida wanaagsan aan maanta ugu muujino guddiga doorashada inaan halkan ku soo dhaweyno horta soo dhawaada Beledweyne waa nabad cid kasta waa waayo Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan way dhici karaan laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne xaqaaiqda jirto markaan maqalnay laba magaalo lagu qabanaya wixii ugu fiicnaay ee dowlad Soomaaliya aan ka maqan in doorasho Beledweyne lagu qabto waa waxa kaliyan sugeen waa laga yaabaa waxyaala inaan maqashiin oo buuq ka jira magaaladii wax waa iska siyaasi ah oo waxyaala yar oo isjiijiida oo waxaan ka heshiin doono laakiin doorashada waxa ugu muhiimsan intii aan joognay aniga haddadan aan waqtigii inta aan joogo wax ugu fiican oo Beledweyne soo gaaro waa doorashadan waxay xataa xal u tahay waxyaala la isku hayo oo dhibka ka jiro Hiiraan ka jiro Hirshabeelle ka jiro waxay xalkayda ka mid tahay taa runta marka laga hadlo laakiin hadii la waayo doorashadan Beledweyne sidoo adeer sheegaba wax badan waxa laga yaabaa in xataa xal ismi waayaan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini iyo gudoomiye ku xigeenka doorashooyinka Soomaaliya Mawlid Mataan ayaa sheegay inay kormeerayaan goobaha doorashooyinka isla markaana ay la kulmi doonaan qaybaha bulshada magaalada Beledweyne aan ognahay waqtiga lagu jiro oo waqti jilaal ah oo dadku saacado badan noo dulqaateen inoo taagnaayeen qoraxda taasina waxay caddaynaysaa reer Beledweyne siday ugu heelan yihiin guddigaas iyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal xaqa ay u leeyihiin runtii waa soo dhaweyn miisaan leh muujinaysa inaad diyaar u tihiin inay halkan ka dhacdo doorasho waxaan ka cudur daaranaynaa in badan adigoo qoraxda noo taagnaa oo xoogaa yar dib u dhac uu nagu yimid dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta qiimaha badan
أنت أكيد وحاتكور قبطان ذلك وحاكس عط دورش أو دورش ذي أقل كسرة أي وحبر يسهر جب جبأه وحاك كلية كهرسن كنتني أفرتي أبنوك أقل كسرة لح لحدنا أسبوع عن صوص عضيان رجينا نحن نلسو جب جب ده دولة هاي أنت أكيد وحلو قد بيا دورش ذي أقل كهوسة أما قلها شعبك أو أي تهاي إني كده عضو لبن مقالو استيت كيبا وهر اللي هو استيت الشيس كيناها أنا قمرك وجد كينو وأنا هل كانوا نمدو حاواية إن استيت كما دام وهي كم تهاي قوبها اللي هو استيت مقالة ده بلد وين إني دورشة كده عضو إن المقالة ده بلد وين أني ما عضو لنبر وان إن أنكر ميرنو وأنا رقنو قوبه لوغو تلقالي دورشة ده إني كده عضو كو labo inaan iswareysano maamulka halkan ka jira magaalada ka jira ugu dambeyn gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa u mahadceliyay gudiyada doorashooyinka federaalka iyo waliba dowlad goboleedka waxana uu ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne waxana sidoo kale uu ka codsaday inay kormeeraan goobaha doorashooyinka isla markaana ay la kulmaan qaybaha bulshada ama han noqdeen kuwa halkan u dhashay ee diidaya kalsooni darro kaga timid mujtamaac ahaan noqoto ilaa waxa la yiraahdaa damiirka iyo siyaasaddu waa kala laba wax aan damiirku aqbalin baa siyaasaddu ku fariisa inaad sameyso marka ama wax badan oo damiirku aqbalin ha soo sameeyeen ama si badan waxay isu bedeleen ama kuwa halkan u dhashay ha noqoto ama kuwa si kale wax u dhiga ha noqote meeshani tuhun badan ay qabtaa gudiyo aanna inaad yaadayo meeshan tuhun badan ay qabtaa oo ah wax kale ma election committee ka wareega waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan election ku halkan inuu noqonayo hadii kale qabta girdee beledweyne ka dhabayno sanadiiqdu inta ka imanayso halkan aan idin aad iyo aad uma sintiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada annaga ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa ummaddu maanta isaga uur tahay inaan la usuuro geliyo oo ay tahay hal qof oo maanta beledweyne joogta oo electionka halka aynu ka dhaco aan aqbalsanayn ma jirto waxaa inaga maraysaa muxuu yidhi ninkii ciyaasa tiriyey in dambaan jajoobnaa oon jinni xariga ugu jiray ee balan caawa jimcsado inuu ciyaaruhu rabaa moogtaadii wanaagna baan idin sugayno idin lahayno aa ugu digi maxaa soo socda maxay kale war caawe maanta ma timaadeen mar labaad iyo mar saddexaad aan welkamid ilaahay cabdirasaaq maxamed cabdulaahi goobjoog tv beledweyne